halkani waa wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaa mudaharaad ballaaran ka dhigay arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Maxamuud Ahmed Cali ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo ka cabanaysa macallimiinta wax u dhiga iyo maamulka dugsigaasi Maxamuud Ahmed Cali ayaa waxa ay la hadleen warfidiyeenka. Markii naloo soo celiwaayey waxaanu ogaanay inaan la soo celin inaan wax iska cidhigano sidaasay tahayna imanka mid naloo ma soo celin wasaaraddu hadda waxbana lama hadlin maamul xumo ka timi maamulka iyo macallimiinta iyo weliba waxbarashadii ay daraasaadkii ay noo bixiyeen ayaanu ka cabayna wasiirkii baan la kulnay wasaaraddii baanu wasaaraddu waxay wasiirkii Senegal buu joogay ma joogay bay yidhaahdeen taasoon maanta ka cabayna ardayn wata hore waad ogeedeen waxaanu waa dhalinyaro waxay doonaan bay dhigi karaan shoob reer dhigi karaan inta iska joogaan waanu dejiyeen horey maamulaha hadii naga bedeli waayay daanow ka hadda wixii noo daraa raacayna anagu meeshii isku maxay ah isku waxaan u nimaadeen inaan wax barano waxaan meeshii wax weynaan islaayigii oo kaabil aan helo hadii deen naga bedeli waayo de wasaarad baa jirto oo aan u hubeyna agaasimiyaal baa jirto barta agaasimiyaal ma aha isla goobtani ay dhalinyartu ku mudaharaadaysay warbaahintana ay kula hadlayeen waxa warfidiyeenka kula hadlay maamulaha dugsiga Maxamuud Ahmed Cali waxaana isagana ka mid ahaa hadalladiisii waxaan idiin sheegayaa shaakal iskuulka waxaa ka maqnaa shan macalin shanta macalin ee ka maqnaa waanu wada hadalnaa waxa weeyaan laba isoo maalmood in kaysan ku furnaa had iyo jeeraale ardaydu iyo macalimiintu waa aad ku baxsanaa waxa weeyaan laba maalmood isku furnaa waanu ku horreysay saddex macalimoo gunaysan baa naga maqnaa maanta waxaa naga maqnaa laba macalin oo gunaysan iyo saddex macalin oo aan gunaysnayn yaad miin saddex macalin ee tembareeriga aan gunaysnayn ma maamuli karo waxa weeyaan macalimiinta aan gunaysnayn ma maamuli karno dow uu maqnaanaya laakiin waxa weeyaan macalinka kale boqol baanu ginaaxnaa maalintu xiiso maalintu maqan yahay macalinka boqol kunoo Somaliland baanu ginaaxnaa waxa weeyaan saaka iskuulka macallimiinta maqnay markaan ardayda u sheegnay intii timid ardayda waxaa noo yimid boqolkiiba soddon baa noo yimid oo ardaydu habsan bay ahaayeen macallimiintii joogtay baanu isku geygeynay meel baanu iskugu geynay waxbaa loo dhigayey waxbarashadiina iskuulka sidiiba uga socotaa anigu iskuulka dhowaan baan iga dhowaananimaa dee xagga tayada waan ku dadaalo wax ka bedel baan isidhi aad baan ugu dadaalaa ta kale waxa weeyaan marka meel laga bedelo nin had iyo jeeraale waxaa jira maamulkii hore dee waxa weeyaan waxyaaba u sii aasan baa jira toban arday baa saaka soo baxay oo maqiiqan oo isloo markiiba markii la yidhi macalimiin baa ka maqan Maxamuud Ahmed Cali ayay soo yaaceen iyagoo le maamulaha doonumeyn imaka bedidooda oo dhan umay socon macalin habsaame waxay lahaayeen maamulaha anaga bidu waa Mustafa Axmed Samakaab wararka STN TV magaalada Hargeysa.